macallinka waxaan ognahay inuu yahay qodobdhaxaadka bulshada wasiirada xafladda ka soo qayb galeen guddoomiyaha gobolka agaasimayaasha maamulada iskuulada macallimiinta dhammaan marti sharafka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib waan ka xurdaaranaynaa in waqtiga ugu tala galnay xafladdu inay bilaabato aan dib uga dhacnay sababo la xiriiro daah yar oo na galay dhanka farsamada ah sidoo kale annagoo macallimiintii ah oo ka cudur daaranaynaa daaha na galay oo runtii macallimiinta xaggooda iyaga laftirkooda aysa waqtigii la rabay soo xaadirin marka taasna waa in yar oo canaan iyo baraarujin maantay farxad weyn ayay noo tahay inaan xusno maalinta macallinka soomaaliyeed oo ku asteysan 2011 bisha 11-aad sanad walbo oo runtii kasoo wareegtay maalintii la aasaasay xafladdan amase xuskan ku dhowaad nus qarni 49 sano ku beegan 1974. Muhiimadda ay noo leedahay xafladdani waa mid qof walba ay ogyahay, gaar ahaan annaga ka wasaaradda waxbarasho ahaan oo macallimiintu ay yihiin qayb annaga naga mid ah, annaguna aanahay qayb ayaga ka mid ah. Sidaas darteed aan ku qasbanahay in aan xaflad noocan ah ama ka sii weyn ama ka sii qiimo badan inaan sameyno oo maalintan iyada aan u dabaaldegno maanteena. Maalintani guud ahaan waa maalinteeni, waxaan nahay bah waxbarasho haddii aan ka shaqeyno iyo haddii aan dhignaba, waxaan kaloo si gooni ah ugu faraxsanahay in aan anigu macallimiintii ka mid ahay oo maanta maalin aniga aan leeyahay ay tahay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha wasiirada iyo madaxda gobolka heer degmo oo xafladda nala weynaynayo oo runtii yaqiinsan in maalintani maalin muhiim ah qof walba u tahay. Macallinka waxaan ognahay inuu yahay qodobdhaxaadka bulshada iyo hagaha bulshada ku hagaayo tarbiyada wanaagsan. Bulsho walba tarbiyadeedu waxay kasoo guurtay macallinku siduu yahay. Subax wanaagsan. Subax lamida, maxaa cusub? Akhbaarta ugu weyn ee aan ku hayo waa in wasaaraddeenna caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 5-8 November 2023. Sidee loo qabanayaa ololahan? Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada maamul goboleedyada iyo degmooyinkuba, wuxuuna bilaabanayaa 5-8 November 2023. Ugu horreyn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona fariimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka talabixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana ay siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada 5-10 sano. Waxaa sidoo kale la siin doonaa carruurta da'doodu ay ka bilaabato 2-19-59 bilood kaniinka gooryaan dilaha. Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar 1 sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama u dhintaanba. Adeegan dhammaan waa lacag la'aan. Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF.